مشرح داير عبد الله عوالي ويسوغ تاغن قبشدا خيلكا مدحتنمه مامولك هيرشابيله ايا لوغ سولوويي مغالدا جوهر وها اونا شيغي هدي خيلكا لو دورتين ماركا و كشقين دونو هورمركا ديغانداسي عبد شكور عبد الله احمد ايا ماركا لي نو سودري مشرح داير عبد الله عوالي او كميدا مشرحين تو ترتميسا خيلكا مدحتنمه ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxana markii uu magaalada yimid uu kormeer ku soo maray qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle barbaarta gaashaaman haween iyo dhalinyaro ayaa soo dhaweeyay ugu sameeyay guri uu ka degay magaalada Jawhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle aqaar kamida wax garadka siyaasiyinta odayaasha dhaqanka iyo hooyooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo dhaweeyay musharax madaxweyne waxana ay u rajeeyeen inuu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle musharaxay badan aan beledka jooga waa wada qaraabo waa wada heer Hirshabeelle waa wada akhyaar laakiin dadku qofoon qofay la tahay ki abshiraa dadka Allah ku aati anagu anu daahri ahaana ilaahay ka dhigaana rabna kii abshirahay talada allahu dhiibo daahrina allah ka dhigo daahiro waan kula dardaarmayd u noqo diyaar sidaad u soo duusho waa inaad u soo duugdaa sidaad u soo duusho waa inaad doog inuu qabtaa dayarta iyo shacabka waa inaad daadaha dira salaam kadib waxaan soo dhaweynaynaa musharaxeena daahir cabdulla cawaale madaxweynaha mustaqbalka daahir cabdulle aad iyo aad ayaa reer Hirshabeelle soo dhaweynayaan waxaa laga rabaa inuu dhiso feerfeer ilaa xamar waxaa laga rabaa guri lagu shaqeeya ma jiro hal sana meeshan lamada gole aqalada ay ku shaqeeyaan waxaa laga rabaa warshadaha gobolku lahaa jira inuu dhiso waxaan leenahay mustaqbalka maahane hal dheeraatay ilaahayna ka dhigo ilaahu arkaankuna naga aqbal adamaha kiyaane oo mustaqbalka lee laakiinse madaxweynaha uu ku celceliyey sultaanka uu ku celceliyey ana waa kula celcelinaa madaxweyne daahir cabdulla cawaale soo dhawow madaxweyne daahir cabdulla cawaale waxaan ku leenahay adana dhalinyarada gobolka shabeelle dhexe mudane musharax madaxweyne soo dhawow kusoo dhawo xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle xarunta gobolka Shabeelle dhexe mudane daahir dictor daahir cabdulle waxaan ku soo dhaweynaynaa magaaladii Jawhar caasimadii Hirshabeelle daahir cabdulle cawaale oo ah musharaxa madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ballan qaaday inuu la imaan doono isbeddel dhaba waxana uu sheegay in uu ka hormarin doono ummada reer Hirshabeelle dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo nabadgelyada. Musharax u taagan maamul goboleedka dowlad goboleedka Hirshabeelle ujeedadeeduna ay tahay nabadgelyo, inaan la imaado habkii aan ku hoggaamin lahaa dowlad goboleedkaas oo ah nabadgelyo, siyaasad dib u heshiisiin dhaqaale, federalism iyo dhammaan waxa kale oo aasaasiga ah loo baahan yahay. Taas barnaamijka iiga degsan waa soo bandhigi doonaa insha Allahu xilliyada soo socda iyo markii doodaha la qabanayo hadduu Allah idmo. Waxaanan idoogu bishaaray labada gobol ee uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle waa laba gobol oo aad barwaaqo u ah. Waxaa lagu maali karaa in la helo nabad iyo cadaalad. musharax daahir cabdulle cawaale ayaa taasi u diray eheladii iyo qaraabadii dadkii ku waxyeeloobay qarxii isnidaaminta ee ka dhacay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo dhammaan ummadda dowlad goboleedka reer Hirshabeelle dhibaatadii maanta ka dhacday magaalada Baladweyne oo ahayd ninka nabadiidka ahi oo isku qarxiyey naf iyo maalna meeshaas ku halleeyey. Runtii waa dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan gaar ahaan u tacsiyeynayaa
أهلدي إقرابدي أو كدنتين أو إكتتجان ذات كاس ونبديتكو دلي وعن الله يسمري من الله هذا السير داهر عبد الله عوالة يا وحو كم يدهاي مشرحين دورة الله سادالين يو كرسي جم تحتنا ما الدولة جبلات كيرش بالله وحنا ماشي سجوهر وحكب دلي دونا ولا مجلة الجوهر كسعودي أو كأدن مشرحين تقول تتم يسحيل كم تحتنا ما الدولة جبلات كيرش بالله عبد الشكور شاشة RTN جوهر